مشرحة مدحوين كحيين كحزبيغا ودنية سومالي لانيو مسوليين كترسان حزبيغا سيايا ماانتا كورميري قوبها لغا قاتو كاركا عد بحنتا مغالا دا عيرقابو ورينا جابر سعيدا يور بحنتا وركان نوغسو دري مغالا دا سي مرشح مدحوين كحيين كحزبيغا ودنية امباسيطور محمد علي يوفتي وحقامينا يوم المهي وقدن بيه كسوغنا مغالا دا عيرقابو ايا وحي ماانتا كورميرين قوبها لغا قادنا يا كاركا عد بحنتا مغالا دا عيرقابو وحنا كورميركا سكادي مرشح مدحوين كحيقان كحسبيغا وداني امباسيطور محمد علي يوفتي جيسي اي صحافة كلها اللين حرونت الدولة ده سي عيري قابو وغورين نحبني هالكاس كهالي وحي بلشادة اوديرين باريمكو اعدان قادة شادة كاركان عود بحينتا يمهيمت وقولي هاي بلشادة قوبتا دولة ده سي ايانو كسيقان هاي قوبانو صومر ري سفي عمبيوغ سعوتي وحاتشوغ وفتي هير قرانا كحيقان كمدحوين كحيقان كحسبيغا وداني iyo waftigi la socday oo maanta goobaha soo maray soo indheendheeyay sida hawshu socotana soo arkay inta waa sabti bishu waa 12 waxa bilaabmay kaar qaadasho ee gobolka Sanaag iyo gobolka Soole fariintan direyna waxa weeye hal la qaato kaarka kaarka la qaato gaar ahaan anigu waxaan si calaamadanayaa u sii dirayaa ee meesha la yiraahdo ee bariga Sanaag aad baan xalay u qaataa iyo koonfurta bariga ee bariga Sanaagba ee waxa yiraahdaan reer Sanaag mar qoladooda bariga bariga iyo qoladooda koonfurta xildhibaanadu noo soo baxaan waxa ay xildhibaanada mal xildhibaanadu maanta idin soo baxayaan ee iyadoo gobolka Sanaag maanta kaar qaadashadii ka bilaabatay waxaanu ku wacyigelinaynaa oo aanu baaq dheer ugu direynaa dadka reer Sanaag inay kaar ka qaataanin aad galbeedka Sanaag iyo bariga Sanaag iyo dhexdhexaadka Sanaag waxaanu leenahay kaar ka qaata fariintaanu direyna inta weeye fadhimayaalo lambarkiini hore gobol ahaan waa yareeyeen oo gobolka badbaan qaadan lambarka dambe haduu yaraado de waa wiilka ma talayo taa inaga ilaaliya dhalinyarada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu waxaanu soo jeedinayaa maadaama inuu yahay tirada ugu badan ee codayaasha Soomaaliland in Sanaag dhalinyaradeedu ay xariiqaan doorashada guusheeda oo ay kaar ka qaataan si ay mustaqbalka ugu doortaan xisbiga cadaaladda iyo dhalinyarada ee wadan. ugu dambeyntiina murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga wadan ee ambaasador maxamed cali oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi wuxuu yahay umaanaan socon olole waxaan dadka ugu baaqanaa gobolka ku nool iyo degmada ceerigaaba gaar ahaanba waxaan leenahay kaar ka qaata ha iska luminina weliba markaad qaadataan xafida oo yaanu idinka hallaabin in badan baad haysanaysaan doorashooyin badan baad ku gelaysaan ugu yaraan 3 doorasho Jaabir Saciid Jaabir Bulshaawi Kalsan TV Ceyri Gaabo.